وفتي بلاناني هو قامين سوق دومي قحيانك قدقى حقول انسان كسومالي لان مروو ورس حاكي ديرية ايا ما تسوق عدي مغالاد الله سعانود وحنا الكاسي كسو دوي ما يركا دقمد الله سعانود يحوقيا فلنت الدولة دهوسية دقمد الله سعانود الحمد لله رب العالمين الهي ومهد لي وحنا الكاسي كسو دوي انه وفتي بلانان وكسو عضا هيد حقول انسان قارن كسومالي لان وكوكو وانساقال حمود ee hoggaaminayso gudoomiye ku xigeenka xuquuqul insaanka Soomaaliland Marwo Waris Abshir Haaji Diiriye iyo xubnaha la socda kamid ah afar gudiga commissioner ka tirsan xuquuqul insaanka iyo dhawrigaasime Saleeman Warsamo commissioner hore ku jiray marna wasiirka difaaca Soomaaliland ahaa waxaan leenahay dhamaantiin ku soo dhawaada magaalada Saxaanood ee mar labaad iyo mar koowaad boodi ma hadnaqayna kulli waxa rajaynaynaa inaad shaqadiin u socoteen xuquuq insaanka kulli xuquuq insaanku waa waxa koowaad ee bini'aadamku deeu ka soo bilaabo xuquuqdu salaadayo kulli meelo badan waad mari doontaan deendii inaad ku arki doontaan xuquuq insaanka magaalada Saxaan suu yahay ee kulli meel u cambu maraya marka kulli way wareysan doona intaasii kadib Marwo Waris ayaa sheegtay in magaalada Saxaanood ay u soo gaadhay hawlo shaqo waxaana hadaladii ka mid ahaa marka aad baan idin salaamayaa waan soo muxuu hayay kull iyo kull anagu hawlahan u soconno meel fog baan kasoo bilownay waxaan ka soo bilownay ilaa muxuu hayay magaaladii Hargeysa dhexdeeda waxaan ku soo xajinay hoteelkii weynaa ee Mandheera waxaan ku soo xajinay Berbera Burco muxuu hayay Caynaba ciir gaaban imi ka soconna idin kale maaniga maanta idin soconna ilaa Saacadood gobolka Sool dhamaanta inta waxaan ku soo aragnay de wax kasta way jiraano duruufo way jiraano nimco way jirtaa insha Allah way is wareysanayna aadna way idin salaamayaa dhamaantiinba مريد علي ستار تي في لا سعنات